kulankani ahaa mid lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeed ka qaybta dhaqaalaha ee xisbiga talada dalka haye kulmiye oo kaga qayb galay doorashada madaxtinimada ee fooday nagu soo haysa ayaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay xarunta taageerayaasha xisbiga kulmiye ee Barkulan ee ku taala gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa barnaamij siyaasadeedkan waxa sharaxay aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka haye kulmiye sidoo kale waxa barnaamij siyaasadeedkan ka soo qayb galay xubna sarsare oo ka tirsan xisbiga kulmiye oo ugu horeeyo Ahmed Muumi Said aqoonyahan Maxamed Cali Bile iyo waliba saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga talada dalka haye kulmiye waxana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Ahmed Muumi Said iyo waliba xubna kale oo ka tirsan xisbiga talada dalka haye kulmiye iyagoona amaanay sida loo soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye waxayna yiraahdeen sicir bararka waa la qiyaasaa bil kasta calanku waxay soo saaraan sicir bararku halku ahaa ama inflationku halka uu marayay bishaas bishii hore ayaa loo barbardhigaa waxa loo barbardhigaa sanadkii hore bishaa bisheedii halka uu maray sidaas ayaa horta bahalka looga baqaayo caalamka uga baqaayo wadamada kalena uga baqaan oo loo eego haddaba sicir bararka yaa hawshiisa ay tahay yay mas-uuliyaddiisu saaran tahay intay mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay Central Bank gabagabadiina kulanka waxaa soo afmeeray mudane Ahmed Muumin Said oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga xaakimka talada dalka haye ee kulmiye wuxuuna bogaadiyay aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen iyo khubarada aqoonyahan ka haye ka qowlgalay sidii loo diyaarin lahaa qaybta dhaqaalaha ee barnaamij siyaasadeed ka xisbiga kulmiye Jamaal xisbiga la tartamay saddex xisbi qaran maalintii dhawayna ka hadlayna waxaan nidi waxaa lagu tartamayaa barnaamijka iyo musharax kastaba tiimka la socda marka xisbiga mucaaradka waxaynu dheernahay Jamaal baynu dheernahay Jamaal oo kale ma haystaan Jamaal kale ma haystaan Maxamed oo kale ma haystaan iyo rer kale oo badan oo xagga dambe inoo jooga marka waa tiimka lagu doorayo Muuse Bixin uu kowga yahay Jamaal Cali Xuseen marka la eego dhaqaalayahan aqoonyahan qaybta dhaqaalaha marka qaybta dhaqaalaha inuu inagu aad inay Soomaaliland inuu qaybta dhaqaalaha runtii kubcinaynu baana xisbiga kulmiye wuxuu ku guuleystay inuu Jamaal Cali Xuseen maanta noqdo garbaha ugu tuuray xisbiga kulmiye xariir Maxamed Koosaar Star TV magaalada Hargeysa.